بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا وناكسان داوة ديال ملك صودا فادوري دا كتوكتان ومركله إيا برنامج كي مداشا كالسان ودكي مانا يا كالسان تي في ستوديو سا مدادة لندن مالك استوى خميسة ساعدا وكلا ايات ستو صوغة داوتان إسلا برنامج كاشي مداشا كالسان ونكو سوق عبا دقنو قود أهام با عرمها سياسة دا إيا موضوعي دا كل بانو سلا إنها يوي تاقي يهين إسلا مكانا وحي مدى يهين إن لالو داقا قود أهام با برشوين تا صوماليا وهذا todobaad kan iyo barnaamijka madasha kaalsan waxaan jecelahay daawadayaal inaan ku soo qaadano mowduuc gudahaanba gaar ahaan dawladda federaalka Soomaaliya caasimadda magaalada Muqdisho iyo xubnaha golaha baarlamaanka ee ku sugan isla caasimaddu ay qaada dhigayeen kaas oo ku saabsanaa qaab dhismeedka habka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la yagleelayo dabcan qaabka ay yeelan doonaan tirada ay noqon doonaan iyo halka laga bilaabi doono wararka horaa ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in shirka May ee soo socda 12-keeda ee ka dhici doona isla magaalada London arrimahaas oo kale iyo arrimaha ciidamada oo kalena lagaga hadli doono sidoo kale dhawaan ka soo baxay baarlamaanka ayaa wuxuu sheegayaa in durba ay jiraan kulanno ay arrimahaasi kaga qayb galayaan wadamada dariska sida Ethiopia iyo Kenya iyadoo la yiri inta badanna shirkaasi qaarkood waaba ay qabsameen haddaba waxaan jecelahay bal marka hore inaan wadaawano muuqaal ku saabsan arrimahaas waxaan se jeclahay waqtiga celiirnagu waa aanu noo suuragal inaan idiin soo gudbino inaanu guud ahaanba mawduuca aanu sii guda gallo wahadaag aan ku soo dhaweeyo martida igala qayb galaysa arrimahaas aanu ku qaadan dhigi doono qaab dhismeedka iyo arrimaha taagan gaar ahaan gudaha shacabka Soomaaliya waa caasimadda Soomaaliya Muqdisho golaha shacabka oo arrintaasi maalmihii u dambeeyay ay aadka u hadalhayeen isla markaana iyagoo codsaday in madaxweynaha talada dalka hadda haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hor yimaado golaha baarlamaanka si arrinkaasi wax uga sheego ama haday noqoto wasiirkiisa Kaashaaliku wahadaa dhanka midig martideeda aan ku soo dhaweeyay waxa ay la qayb galay barnaamijkan Cabdulla Maxamed Aadan oo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska magaalada London waa salaamullah iyo dhankayga bidix oo fadhiyo General Maxamed Ibrahim Gubar oo isagu waayo aragnimo iyo khibrad dheer u leh arrimaha ciidamada isla markaana aanu halkan ku faadali doono arrimaha ku saabsan ciidamada dalka Soomaaliya labadiina aad baan ka hor idinka mahadnaqay waxaan si jeclahay marka hore arrimaha ciidan yihiin waxaan jeclahay inaan ka bilaabo dhankayga bilix iyadoo dabcan inta badan aan miyiga ka bilaabo laakiin waxaan ku horeysiinayaa maanta General Maxamed Ibrahim ku soo dhow madasha kalsan iyo arrimaha ciidamada waa maasan tahay Faisal adigii iyo TV-ga caalamiga ah kalsan salaam ayaan idin soo gudbinayaa casumaadaad ugu casumteen TV-ga caalamiga ah akran salaam gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaalida ee fiirsanaya gaar ahaan ciidamada qalabka sida baarlamaanka waa dhowa aad baan idinkan hadalaynay labadiina mar kale adiga iyo gudoomiyahaada salaamullah markay timaado kadib markii dowladda farmaajo la doortay inta badan baahida ay bulshooyinka Soomaaliyeed ay qabeen waxaa kow ka ahaa arrimaha amniga amni haddii la sii dhaafo waa ciidan lambar labo noqonaya ama hadda noqoto booliska noqoto ama militariga ama ilaalinta dalka guud oona ciidamada lagu maarmay bal haddaan wax yar dib ugu noqono maadaama muddo ka badan 3 sano ama 4 sano aad ku soo jirtay basashana ama goobo muhiimana aad ka soo qabatay jeneraal xagga arrimaha ciidamada intaan aan u gudbin dhawaaqa ka soo yeeray golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee codsanayaan in wasiirka Kaashaaliga iyo madaxweynuhu uu hor yimaado waxaan jecelahay inaad aniga iyo daawadayaasha nala qaybsato warbixin aad dhaliso bal qaabkii ugu wanaagsan ee ciidan militari ama ciidan qaran lagu dhisi karaa ogaantaas ciidanka Soomaaliya qaabka ku soo dhismay waamaasantahay Faisal waxaan la wada soconnaa ciidamada Soomaaliya in muddooyin badan ay soo mareen habka loo dhisaayo habka loo qalabay laga bilaabo lixdankii markii la qaatay xornimada lixdankii markii xornimada la qaatay ciidamaha ka horreeyay ciidamahaas oo talyaaniga uu tababaray mataqaanaa saraakiishiisa lahaa saraakii lixdankii lahaa nooc walba lahaa markaa iyadaana booliiska oo badnaa ma jirin ciidan qaran lixdankii caalinta caalamka la qaatay waxaa la umkay 2000 oo ciidanka
حق الدلك الصومالية الرقم كي جمهورية ديمقراطية الصومالية لديه جري أما ريبوبليكا الصومالية الأورنجي لا أسكن أعين كيان الرقم كي قابك الرقم كي أي أكوة كان أورت الرقم كايا واي كما قدسنا واي واي هاكرا قدسنا وقتك هاكرا قدسنا قابك ما الله مرايا قابك الله مرايا كوا عدوا الله مرايا لابكن او عيلن ايا لا يسكن راعي ان لقرا عيلن كاس وحالك قري دمان قبلنا دلك او ككوبين سيانا الله قري حتبا الله قري قدي ايا اللي بدي ياري حمر قديال كلا ايا ايغن اللي بدي ياري دقموين كلا قري عيلن كاس تعليم لغن حرين حلغن حرين لقد بالله سيدات يطلن إلى ستنجر و 1960 و 1960 و لوبي بالأمام قول الله غلقم حال سيدي يرميش اللي قلتها بر لها سراكيش سيدي تابر لها بال دياري حرق اللي قلتها بر لها بال دياري مركا ايه دي حرام اللي لها ديار رها واللو دياري اما باتكا لديه جري اين كالكا سلسوقي سراكيش سراك الحجام ديارين لعنا ديار باي واهية داود يسي وح الله وح فسيلتي بركي ماش زي ديار واهية هيدن كاس لغم حولين قاب قبيل ديك موين ايا لمان صماري كوران تاي ايا لوقو يبي تداس ايا لوقو دياري هيدن كاس وحانا دياري قد حمر لغد ديك ايا قد ديك موين كاس أما قولا أسجري أو لسكو قفي إيا ديارني إن كاسري أحلق الشيغي تلفزيون إبه راديا أحلق الشيغي جورنا الكالوغو صغري ميل معين إيا لسوقي لماان للي يردي إيا لنك مركا إن لغا سعر اللي سراكيشي حمر لغا ديري إيا سراكيشي ماشا أيدي جوتي او وكيل كاكيد او ايغانا قدي ايا كسو ساري تعليل لغو محنوين وعلى لغو حرا يدير حب بلنجرة قرح انتاس وعفمت ايا لغو حرا وواح قرسي عبكاس ايا لغو دياري لغو اكل حمر بارسو كان والا طابري مركي لطابري والا قيبي قولا يوضن بلو قيبي ساس ايا واي سلام الله قدوبي ادغا مركا وكسو دوبي وكان تصدق وكان واشي جلالة فو سوى يربنو اي خبرت طبعا اولي هاي اي انا عرب سيما العدو وما عرب علمات كنت شغل ماكينا كنا طبعا ويربنو ان دا اهان ايو يقول عن اقول هام انت وابطوطة ان قاب كامركا اذا بدا لقصو حلو جري ايو يدو وعي يقول ماانتا جري ايو اختياس طبعا عن الاسبر بردي كريم محا اسلال هماانتا محا خلدان محا محا لا حالة دو اختي لوجه مركا لبرد بردكو كالسان تي في ابان غوما حضينيا invitation kooda gaar ahaan Faisal Ali oo runtii wariyasha runtii Soomaalnimada iyo wadaniyada lagu tilmaamay ka mid tahay runtii aanu ku aamaneyno dekor fadhinada aanu kaaga dhigeen aamane iyo hor joogta waayo qofku haddii jira mowduucyada uu soo qaataa lagu base gareeya fikirkiisa iyo dareenkiisa Soomaalnimo marka waa kaaga mahadnaqaya arrinkaada soo bandhigtay ama mowduuca kan sida haddii aan hore u galo jawaabta waxaa way sidoo janaanka u sheegay in ciidamada noocaas lagu soo xulay jiray ku soo bilowdeen Soomaalnimadaas ayaa lagu soo bilaabay lagu soo unkay stage markuu waxay gaareen heer national level ah waxa mudqaan awood waxay gaareen ilaada libaaxyada bariga Afrika ayaa la gaarsiiyay stage kaas la gaarsiiyay oo aha mid aan garanayno maanta runtii dowladahii nagu awooda sare lahaa oo dariska aan lahayn inaan ka tumaynaano on famous no on the selection ee ciidankeena ee noqdaan libaaxyada Afrika ay noqdaan ayaa la gaarsiiyay stage kaas la gaarsiiyay maanta meesha ay joogaan wad garanaysa marka faraqa u dhaxay wad garanaysa waxa laga marmaana marka si dib loogu helo magaca iyo karaamadaas soo jirtay in dib loo helo mar haddii lagu fikirayo dawladda maanta oo hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo madaxweynaha ka yahay waxa laga rabaa marka in Soomaalnimada asalka ay dib loogu noqdo in sidoo u sheegay mataqaana jaranka habka ciidanka lagu qoray uu noqdo nidaam
raad la mari kara ayaa jira inaanay noqonin qardajeex iyo dhex kowreen inaanay noqonin oo procedure-kaasi taariikhiga ah ee la yaqaan Soomaalnimadu ku bays gareysan in la xigto oo halkaasi laga qiyaas qaato aan ila haboon way in jeneraal maxamed ibraahim aan waxba way soo joogtay marka xad ciidamada la yiraahdo sida uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyay in waqtigaagu ku sameeyay adigoo iyadoo ah ciidamada Soomaalidu ay noqdeen kuwa Afrika ugu tababarka iyo awood badan xusuustaada wax yar hadan dib u celinno waa mid wanaagsanaa oo ku soo maray maxaad naga xasuusin kartaa waxaan ka xasuusin karaa dowlado badan oo Afrika ka mid ah Mozambique, Angola saraakiisha horeysay oo tababar ka siin jirtay tusaale yar baan usoo qaatay oo saraakiisha Soomaaliya saraakiishii libaaxa Afrika la dhihi jirayna Soomaali bay ahaayeen xaqiiqda sida dhabta ciidan qaran dadkiisi iyo dalkiisi u halgamay wuxuu soo qabtayna shacabka inta soo gaartay la weydiinayay ayuu ahaa horta ciidanka qaranka oo ahaa ciidanka Soomaaliya waxaan xasuustaa ayadoo markay galabti soo baxaan waxaa soo bixi jiray saraakiil xigeen oo saddex ah dhexdana nin saddex carif leh oo wata oo jidka maraya loo soo bixi jiray aan xasuustaa shacabka soo baxay shacabka soo baxay hanka loo qabo jacaylka loo qabo muuqaalkay leeyihiin askartaas waxay waardiyeen jireen nidaamka ciidanka ninka qamaarka ciyaaraya ninka qamriga cabaaya ninka dhaqan xumada samaynaya ninka shacabka wax aanan looga baran loogana baahnayn shacabka dhexdiisa ku samaynaya ilaalin jireen waa garta jacaylka shacabka usoo qabay inuu soo baxay taasaan horta way waxaanla dad badan oo inay la qabaan jeneraalka xaqiiqda dhabta u kaga dhawaajiyey iyagoo dabcan markay barbar dhigaan waqtigan xaadirka lagu jiro waa kaafi iyo kala dheeri marka se shacabka soomaaliyeed oo dowladda federaalka soomaaliya ay hormood ku tahay madaxweyne cabdullaahi farmaajo uu hormood ka yahay se ku kasban karaan kalsoonida ilaa xad intaa leg waxay ku kasban karaan runtii faysal annagu hadalna jaalid soomaaliyeed uk anuma magaca jaalida ku hadlaya runtii dareenka ummadda tan halkan ku nool UK ku nool ay qabto waxa weyn way had iyo jeer 24/7 ku fikirayaan wax kale ma aha inay helaan ciidan qaran iyo dowlad qaran dowlad mataqana qarannimadii hanata iyo ciidan qarannimada hanta oo xafida dalkii iyo dadkii iyo diintii had iyo jeer waxay ka hadlaan qof kastoo Soomaali ah muwaadin ah oo UK ku nool wuxuu ka hadlaa ama carabka ku nool wuxuu ka hadlaa xuquuqda qofka ee askariga Soomaaliyeed sida loo heli lahaa marka dareenka shacabka waxaa ku weyn oo caawa fadhigaygu qayb ka yahay inaan halkan ka sheego sidii dib loogu heli lahaa askari Soomaaliyeed oo nadiif ah oo wax walba ka fiyo caafimaad qaba Soomaalinimadiisana ay u dhan tahay xuquuqdiisa iyo waxyaabihiisa facilitiga waa imkaaniyaadkiisa ciidana heli kara oo buuxa si loo heli lahaa taana waxaa waajibaadka koowaad ee maanta wasaaradda gaashaanniga ayay fuulaysaa kadibna waxaa saar golaha wasiirada halka prime minister kay soo fuulaysaa madaxweyne ay tegaysaa halkaasay kasoo bilaabanaysaa hoose kasoo bilaaba ama kore ay ka degaysaa hoos bay u socoreysaa marka maanta waxaan qabaa dowladda federaalka maanta waxaa waajibaad oo saaran in maamulada la shaqeeya gobolada inay matqaana isu kaashadaan sidii askariyaad loo soo saar lahaa loo midayn lahaa askariga soomaaliyeed maanta waa loo joogaba way jaraa maxamed inta badan adiguna dabcan waad maqashoo ka warqabtaa warbaahintuna inta badan ka warqabtaa arrinta ku saabsan in soomaaliya loo qoondeeyey 18,000 oo askari in loo sameeyo iyadoo weliba sida la sheegay loo kala qaybin doono ama loo kala keeni doono maamul goboleedyada oo maamul goboleedkiiba 3,000 oo askari laga keeni doono sidaana lagu qarameyn doono marka su-aashu waxay tahay 18,000 ogaanta iyo aqoonta soomaaliya ma noqon karaan ciidan asal ahaan ka difaaca haddii aad ku soo duulay ok faysal waa maasanta waxaa weeye maalintii ciidanka qaranka la unkaayay oo hadda laga joogo 2007 lixdankii 2,000 baa la unkay hadba ciidanka 2,000 ma joogine sanad walba wasaaradda gaashaandhigga waxay soo gudbisan jirtay
baahideeda ciidan ciidan baahideeda ay u qabaan leyli saraakiil saraakiil ayay soo gudbisan jireen sideed iyo toban kaam kun hadda waxaan kasoo qaadaynaa soomaaliya lixdan kaam kasoo qaadaynaaba lixdankii labadi kun maalinta burburka oga ah ciidamada baa kaa maraya haddii sanad walba la qorayo sanad walba leyli saraakiila la samaynayo hadda sideed iyo toban kaam kun ma ahi waa bilow waa aragtideedu waa asaas asaaskii la asaasay anigu waxaan qabaa labadi kun oo lixdankii la asaasay iyo sideed iyo toban kaam kun baahida way imaan doontaa wasaaradda gaashaandhigga ayaana soo gudbisan doonta iyo guddiga nabadgelyada marka waxa si sanad kasta ay u kordhi jirtay ayay u kordhin doontaa way arintaa bilow waan ku raacsanaa arrinkaas isaga qolka isaga soo galay sheegay ma aha sideed iyo toban kun ciidan militariga soomaaliya ay yeelanayso wax sideed iyo toban kun la yidhahdo maaha sideed iyo toban kun gobol keliya joogi karaan markii la yidhahdo ciidan la yidhahdo ma garanaysaa oo macnaha waxaa lai dhihi jiray soomaaha sijaanka ad kulay fadhiyaan inaan galaa ma rabe waxaa lihi jiray qaybi qayb hebel qayb koy labaatanaad shanay afaa kontoni afaraad lixi labaatanaad lixdanaad fadhiisama ciidanaa jiri jiray oo nambaradaas leh oo ma garanaysaa mid walba tiradeeda gaarka iska lahayd mataqaanaa gaasas iyo guutooyin baa fadhinaya waxaan marka haddaan ka hadlayno maaha sideed toban kun ciidan qaran oo soomaaliyeed uguma tilmaami karo waa aas aan dhihi karo maybe xataa within one year time now sanad kadib hadda ah ya inay noqdaan soddon iyo lix inay noqdaan eighteen ay ku siyaado oo afarta sano ee mandate-ka dowladda federaalka ay haysato sanadkiiba inay toban kun ama labaatan kun ay ku siyaado oo timaado marka hadda next three four years times temba ku dha four fifty sixty thousand inay kusoo siyaadaan la rabaa ciidan qaran aan ma noqonay way waan jeclahay inaad saxdaan arrinkaas si ay la wada fahmo nuqdada kale qodob kale muhiimka waxay tahay si aynu ka warqabno tani asaaskii dowladdii hadda iyo tii ka horreysay xasan sheekh maxamuuda ciidamo soomaaliyeed baa la qorayay oo tababar la siinayay qaar waddanka gudihiisa lagu tababarayay qaarna ama uganda ama imaaraadka ama masar ama jabuuti wadamadaas ayaa gacan ka geysanayay mararka qaarkoodna waxaa aba dhacda in wadanka gudihiisa dowladuhu sheegay sida imaaraadka oo kale ay ku tababaraan soomaaliya gudaheeda arrintaasi ma sideedahay waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo jeneraal faysal waa mahadsan tahay labaan u kala saaraynaa ciidamo gudaha soomaaliya lagu tababaraayo iyo ciidamo dibadda lagu tababaraayo ciidan badan baa dibadda lagu soo tababaray sida dowladda ethoobiya sida dowladda kenya sida uganda sida jabuuti sida turki ciidamaa lagu soo tababaray annaga ciidamadanada gudaha lagu tababaraayo nimanka tababaraya waa in ay ahaadaan soomaaliya inay ahaadaan wey hadii wadanka gudihiisa lagu tababaray waa haddii gudihiis wadanka lagu tababaraayo way experti waa joogi karaa laakiin waxaan rumaysnahay ciidanka soomaaliya oo gudaha lagu tababaraayo experta way joogaan khubaro khubaraa jooga raggii saddex iyo afar akademiya qabay ayaa jooga xamar ama soomaaliya ama soomaaliya min laga bilaabo looxad ilaa naas casayr maanta haddii sayre lagu dhufto saddex iyo afar akademiya wuri nin qaba ayaa laga helaya gudaha soomaaliya ciidanka lagu tababaraya waxay uguma qaaleen imaaraadka ayaa tababara ciidamo oo iyaga mishaar siiya oo iyaga tababara oo ciidankaas yuu u shaqeeyaa yuu u shaqeyn doonaa ama yuu ka amar qaadan doonaa ama yuu ka amar qaadan doonaa ninka aniga experta igu yimaada ama igu yimaada khabiir waxaa la gartay wey laakiin mishaar baan siina anaa tababaranayo ciidankaas ciidan soomaaliya ka tirsan maa markaynu u nimaadno arrinta maamul goboleedeed iyo arrinta laftigeeda xagga
ايه دمرة نعم ان سدح دبع لغا دواجهي سدح سدح كومبا لغا ربا او ان سو جواكا وشاكي بدي بيس كا ماساس كا نقول دونا مركا قياس احان اما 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 اوغانتا قاب كيلا سكوا فاتشين كرابان دات هاي مركا حكا ايه دمرة ان نخطو ايه ماون كورا جيدا een horta waa aadban u gargaarsan doona laakiin waa isla yaraatay waxaan waxaan leeyahay runtii maamulka goboleedyada ma aha maamciidan qaran maamulka goboleedyada looma sameeynaayo way oo lama dhahay maamulka goboleedkaas waxa loo sameeyay intaas oo ciidan qaran ah waxay ka iimaanay ciidan qaran ah ka iimaanay mesh oo ciidan ba ka iimaanay oo ciidan qaran noqonaya maamul goboleedyadaani qaabkaasaa lagu soo xulayaa markii la soo xulayo ciidamada soo dhisaan oo maamul gobol kastaba uu ciidan soo ururiyo ciidamadaasaa la isku dhafayaa oo mix up lagu sameynayaa kuwaasaa noqonaya kuwa ciidan qaran ah ee maamul goboleed ciidan jooga ciidan qaran ma noqonayo horta waan u fahmaa fiican dadkuna saas u dareensiin waa aaminsanahay waxa lagu naftayna saas dareensiin waa aaminsanahay markaas saa waa leeyahay anuma military expert ma yihi wasaaradda gaashaanigana ma yihi laakiin muwaadin soomaali oo wax fahamsan oo wax yaqaan ma weliba noloshii soo jirtay qayb ka ogaabaa ma marka waxay u muuqanaysaa waxa ciidankan ciidan ma unkali lasu keenay qaran noqonay siduu ku noqon karaa ba lagu kala badnaan karaa deegaanada qaar maybe inay qaar ku yaraadaan qaar ku badtaa baaxadda tirada deegaanka iyo dadku maybe in waxyaaba brayority la siiyo muhimad la siiyo way dhici kartaa laakiin marnaba ma noqonayso ciidan meel joogo sidaad ciidamada budland joogo oo kale waa ciidan qaran oo meeshooda iska joogayaan ciidamada galmudug joogo waa ciidan qaran iska joogayaan kuwa kismaayo joog meeshooda iska joogayaan kuwa xamar joogo noocaas ma aha ciidanka ahna waa laisu keeni waa laisku dhafayaa ciidankan waa ciidan goboleed iyo ku xirxiran waa in laisu keenaa mix up lagu isku qasaa la walaalayaa qaluurtooda isu furaan haddii wax jiraan shalay la walaalayaa la mideeyaa labadan inay isleeyihiin askariga jooga boosaasa jooga iyo askariga jooga baydaba jooga waa inuu fahmaa labadaas askariga isfahmaa inay walaalayihiin dad isu xigaan ayagu ayagu inay dad isu xigaan oo cid ka xigto midba mid kale cid ka xigto cadiga marku ku yimaado uu mataqaanaa walaalkiis u badbaadin lahaa inuu ka fikiro mawduucada babarka amiin tababarada noocaas in la siiyo weeye askarigaas yaa tababar noocaas siinaya waxaa siinaya sarkaal soomaaliyeed baa siinaya ee sarkaal deeb noocaas ulma tababari karo way jenaraal waxaanu ka warqabnaa in dhaw ka soo wariyey usbuucan u dambeeyeyba xubnaha kooxaha baarlamaanka fadhigoodii magaalada muqdisho oo codsanayay in sanu anna warbixinta baa inuu hodha ay ku furanay in hor yimaado si gaashaan lagu saaray arrimahaas ay wax uga weydiiyeen qaab dhismeedka ciidamada iyo shirarka la sheegayo in wadamada deriska sida Kenya oo kale oo arrimaha ammaanka ka hadlaysa looga hadlay ama aan dhaahdo in shirkan hadda soo socda ee May 2019 lagu qaban doono London in arrimaha ciidanka iyo dhismihiisa laga hadli doono shirkaas ma is leedahay arrimahaas baarlamaanka ku saxsan taa intaan aan u gudbin waan kaaga jawaabi doonaa arrintii guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey ayaan rabaa inaan sii baahbaahiyo sii naaxnaaxiyo ciidanka laga soo qoraayo gobollada waxaan rabaa inaad telefishinka nadeen hore ka dhagaysanay ciidankan gobollada laga soo qoraayo ma noqon doona ciidan qaran waayo madaxweynaha gobolkaas ama madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo qoran doono ciidama oo beeshiisa ayaan telefoni kaga dhegaystay haddaba arrinta saa ma aha ciidanka kan goollada laga soo qoraayo guddi xamar laga diyaariyo waxaan ka hadlaa habka ciidan loo dhiso guddi xamar laga diyaariyey oo saraakiin leh ayaa tagaya gobollada wasaaradda gaashaandhigga oo wasaaradda gaashaandhigga ka socda oo saraakiin leh waxay tagayaan isambiyo lixda maamul goboleed bay tagayaan nanka ciidankaas qoraya ma aha maamul goboleedka lixda maamul goboleed maaha raggan baa qoraya soo saaraya haddii saf laga qoraya haddii imtixaansi qabiil looga madax banaan haddaba ninka dadka telefishinka ugu sii daynayo maamul goboleedyada waxay soo qoranayaan beelahooda khayr allah ku siiye ha faafin waxaan jirin
إن جاءكم فاسق بالنبأ فتبينوا أن تسيبوا قوما بجهالة وإلى القرآن كيسكوي وارهق آذاننا عيدا كاس أصلي أولا ديارنا وسيدي تونككم قبل الله اللي بتقعي وسيدي عيدا لودي سجران لالك اللي قرر جران كاس لأبو كنت حمر لقدري أو اسكو قفن أي تقعي ماشا أو عيدا كاس هدي صف القرآن صف كقرآن هدي امتحان لقى قادان امتحان قلوب جستا يا قادان وبالله التوفيق أدى الله سبحانه وحنو سوى نقول يا أرنتان بارلمان أرنتان بارلمان قالوا سوى نقول أرنتان بارلمان بارلمان حيرتها وحي أنسيحيا وزارة كاشان لك قلتوا حال الأنسيحي قبل نتبع الأنسيحي قلوا وسير قلوا وسير الأنسيحي قلوا وزير المش وشكل صغرة ولو ينكرا منك وزيرك وماشى سلو إدمري حلودي حوالي قلي الدين كنا تلقاش كان كفير سنة إنهم بارلمان كنا ملحوين عند سوف يسوي والملحوين وزير كاشان لك ما ها ليك هاي هو وزير هاي ابن لما كان حضر هذا ها ها كتشوا أبو أرلا فاتي أنا وحان قرا ماشة وزير وزير آيات سيسن مندي وقت هو إدمتين هدي الشكل وصبح من عوينا شغل مرة وحاشقة كل وزير كهو شغل إدمتين هدي وشك صبح حنصر الله بنا يا تار يا نصر الله بنا يا وحق مولين وقت شكل حقوقين أراكو إلا جو سعيش سيدي تون كامكم وعيدا كي والله ديارنا وقبل الله والله ديارنا ميليه ملك الالبس والدياري ومرة الدياري نزيرك عشانك شكك عقوكين وي وي موشا نقدر نشوف تسوى الشاسي حمتع لها الدعوات يا بلما يونا خطك تلفونك علينا ان علاقة بسطان خطك ورأي ياسين يا هلا السلام عليكم عليكم السلام عليكم وستة سب وجدت أن وحنا نقول أن عرناها عينا كي أن مركا ما نود بيك تاجنا قلها برا ما لا كسر ولا أربعة أطول فلا في كذا وهي سدو ميو وطلع كذا وين كلام يا سدو ولا سدو أول سؤال أنا كنت جيبا واجتي وح اسوي دي إذا كي سومالي بري يهري كرهت مسلمين إن يسمع دعوة معها واجتي يحبي كي واحد جاي صومالي لمنتي صوماليات اذن بعد الشيء عيدنك وحيوك لأي لا يا حيد إنا يدلكو دلكو دكام رسوع الشبان مدر كنا واحد جاء لأي صوماليات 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 واحد ومركز يكلا مركز ايضا كي بريجي هورا الصلاة يحلي كي يكلي اسكو نعمه معها واكت كان دم وحوالا دم اسلاهي او عرا او كالا شاكيسان او بحي الشيان او حول كل مغيبين او ديكو كل مغيحي الا اياها ايضا ولا نغضى وانتو مركزك ايضا كان ايضا ولاي عسكري علي هاي حرب على قدر يا رجو قولي تري يا رجو عندي صوفر ريان أرتو ما كل عاني تجامبا لا ولا الحق على هاي إن أنا حق على هاي حق في السنة بان أم مرين إياه ما هو أساسي ترى أساسي حتى ليه لم تقول إسمع عشان أنا وحاو معي وحاو معي ورسو عمال أيان كل كريم أبدا نروح ما هاي خدك تلفون فانا نصف عن كل مقلين أبدا نروح ما هاي نوانا تعلينا نورف أن ورد حتى أنه نجي سنو أن وانا كا نعذر تعلينا وهي أن أردتو كده وشي لهدان نحركي سوحي كسو قاتو اسبر بانيكا كساب سن إذا مدي هور قارف الصومالي يكون أن باوضو حوشيغي أن دو كافي كلا ديري أيهين أو نسوكي الكريم مركا أردتو كساب سن أن أن لسوة تان قادي كريم سي لسوة تان قادي كرا ما من قبل ذي ذي يدولد في عيكو صوماليا واسمع عينا كبير كان قادي حمام رأينا يا نبي صلاة الله عليه ايا وحكاذي جير السنة والسنة ذا للدكة والسنة ذا للدكة من أصحابتك بيها سوى بيضا وحيولي
يا رسول الله وحد قال لي السنة فرد قارن دك النور يوم جروا يركاس وحان قال لي ورطان مدى هذا قال لي مين مامل قبلي قبرنطور ايام وعيستان مين قبرنطور دولد اللي حوكي لقوه هالكاس امرك دولد اللي حي فلين هاي دياروه دستورك دياروه ايام وعيستان سيل السلو جان قادي كرا مد اللي ليه داد عن سيل جان قادي كرا ما بيجي هذا واي ان وحن كور قبلنا ان مدوية إن مرح قاعد كود ما هو جبر ذي ده مرح أسرة ساي أي أما يوتيوب تكان أما كيم تكان أما أي مركب ودم بس سفر كي وزير كريم هذا بده يدرك إن بريتن أو تجي إن أو تجي جونسون أو تجي مقارب بوشو يدو مرح قاعد كود مرح مرح وين تقول كل نبي هذا مرح مرح ذي كلام ما هو جبر ذي ده أي أي هذا مرح كده أي صف أسرة كرنا يمدين سو هذا عن سرقة ده وشيء أنا مرح كان مدحين وأنا مرح عليك هين وصل كده وشيء إن شناف بين كوي كهذا ون نفس الوقت كمل حينها نعم مرح سو شك قبل شروع سو أن ولي أن أي دمار هيستار ما مقوله دمار هيستار وان شراء أن ثرقة هذا يسمى هذا خصوصا فانا يتوب يا موضوع ما درس أنا بحيد كارل أما أي دمار يدمر شروع الدفاع يسو درا كنا عصبي شروع in fact واجرا واي وادرا جرا وانا سيبره إنه درا كاس جرا وانا سيب واجرا لكن إنه جرا وانا سيبره إنه سيجرا وانا كسي حق جرتابه وعم فيني أما عم فينا دولة فدرال كمان محمد عبد الله فرماجو هو جامينا إني كيف قدرته أقبض مع عصا حق المسؤولين تاعه معمول هذا جو قبر مارسكا وشرعيا مركل في ريد دستوريا شرعيا نظام أهان قاب كدولة فدرال كأوسب يسوى قبر مارسوي ما عم بده حوين يال لح بده حوين إذا بس عطه تضم بده حوين إذا بس عطه بده حوين يقرك فدرال كم هو جامع لح شن بده حوين إذا عايز كسر على لي وفوضه وحشقين كرنا معه معمول قبر هذا ثاني و governors و regional autonomy واحد يلا مامو governors واحد يلا أفكر إنجليز قالوا regional autonomy و مامو إسكيس هو مدعون locality هي دولة هي صاصة حشوري هي صاصة أريمة بوليس كي أدمي خاصة هي وحي مشاريع هي وحي عمرة أي أود ولا يهين لكن ما نين governor أو بحاجة دولة كلام تطلع إشيز لسه قراءة أما هاد كار بدل تلو لوجا لوجا راعي ميوزك لوجا راعي أنا مدحوني فدرال كم كل مرة أود بس على وكل سؤال أود وكل قيس أنا بعرفش كسر هذا وحاس هذا ما فوض وحش شغال كرنا معه وين هي دمعته وأنا من سنة إن شاء الله دولة فدرال كمان تا يعني أنت هسمير صار دومته لكن ولي لما جاري نحول وقت وانسينا هنا وقت جان إيرين لأنه إيران إيفن دولة فدرال كوشي ذي واجبات كنا عسيم ما يقدر ما ينكرنا وقت وانسينا هنا وقت ودش شعب صوبنا هنا وقت سيا وين نمكنا هذه الصومالي اللي مجهته وإنه أيوة نفط هذا الشوارع من بعد يجري مركان أو حكي يابه واسقن جروفتها بده يجري أود بينا شرطة مركان سوين اسقن جروفتها ما مرقوب هذا إنه أيوة اسقن جروفتها وإنه ما كان مرحب واه إنه خاص اسقن جروفتها وواحد أي شيء يعني واحد شقي نيماء إنه واحد الشوارع اسقن جروفتها وما دنا نقول نحن ده كان سيل سوق كيلا إذا ما ربحوا السوق كيلا شكي أجره هذا سوين كان شيء إذا ما كان شكي أجره إذا ما شكي كوجر سوق شكي بحكرة madaxweynaha maamul goboleedka ama gobolkaasi waa inuu u bisil yahay Soomaaliya midaysan ugu bislaado appointees insulidisan ugu bislaado in dadka waraalaha oo maanta isu baahan sidii la isugu hawlgelin lahaa oo u mideeyaan unit uu noqonayo oo ciidan qaran loo soo saaraa waa waajib saaran qofka soo Soomaali ah oo mas'uul oo maamul goboleed mas'uul ka ah waajib saaran way si shaqsan u saaran si maamul aan u saaran aan saaran sababta in jiraa laana arinta Soomaali wareed aan dul taagan lahayd aan jeclahay arinta ku saabsan an sidii ay ku midoobi lahaayeen maamul goboleedka iyo ciidamada dhisay iyo madaxdooduba an waxaan ka hor qabnaa covid ka bishameey oo wax yar ay kaarsan tahay an shirbaahan ka qabsami doona waxa waxaan saan ku hayno madaxweynaha farmaajo iyo lixda maamul goboleed madaxdooduba way marti qaadan yihiin weyn ay maanayaan heshiis iyo saaxiibana way kala dooran an adiguna hadda ka dhawaajinaysay ragaas inay soo dhaafaan an أما مرح حسين سوى دافانون ما من كوبري ديو مرح تود معها سأل سوى في جناية هل سوى في جناية وحي إلماء الرم أما ومشي وحي الرم إلماء الرم بالي هم إلتاي ونوف فلمتاي
شن إيه لواتن سنة أو إسخ غبسي أو بربر أو بهدل أو صوماليا مدبت كلمتا مدبره كلهم لباتر عن صومرني نمر بوا عدا ما نمر وحن في السنة شيخ حمدوبي أو كارلي شر لسويتري حقيقة آد بي قلت حبطي آد إي آد بان وو استراحة آد يد قول لي كليسي لي لي كليسي مركو يروح على بدأنا عندهم عالم كاس كلي أيان لير نهاي أم كنت توفيق سنو كنت توفيق سنو بقى كلي يري أف صوماري على الوحل معنى أنك إنك لترجم وإن شركتك يمد لك ترجمة ساسوية وأنا سايدة هادية مركز صومالي دي ستة ماضة مركز صومالي دي ستة ماضة إنجريس مجر أفك إنجريس منك يقانو دي بوديقا هنك لك ترجمة أنك نعم إن أنك نعم ترجمة صحوية أصيبتا وردت باكو جرولي أو رجالة عنفاتي أنا هم رجو حمي هاي ماذا أنا بروبلم ما لكن استريع ونوفرين انت الصمر اوكي اي ابدا باسطه هي الشغال ان داوود خدك كجرا ايا سينيا هل كان عليك waan ka jawaabayaa su'aashii ka dhigay ku jiraan soo ku jiraan buuri shirka lama ku hadlayaa soo ma shirka lama kan ku hadlayaa ma shirka lama la hadlayaa shirka lama okay warbixinta waa qabaan hada ciidanka arimaha hada ciidanka hada arimaha ciidanka de sabar waxa ka tala qabaan waa wasiirka kulli xilmaan waxa ka soo saaray waxaan dhigay lahaa arinta waxa hadda socda qiyaas baad arkaysa lix maamul goboleed baa la sheegay lixda maamul goboleedna kuma jiraan Soomaaliland kuma jirto halka waxaad ka garanaysaa marka inay qusayna arrintan Soomaaliland ma qusayso shirka halka ka dhacay Soomaaliland ma qusayo oo uma qusay markaan ku leeyahay mas-uuliyiinta ama governance-ka aan sheegnay kamid maahin oo ma socdaan oo ma iimaaniyaan say anigu aan isleeyahay soo ma garan waxay u taalaa shirka Soomaaliland u taalaa waxa weey waa ninkii leeyahay Axmed Madobe Sheikh Sharif Sharif Hassan ninkii leeyahay Maxamed Abdullahi Cali Abdullahi oo Hirshabeela Galmudug hadii la ku rooyo iyo maxaa leeyahay Budlan iyo
intii uu wadaahay in badasho ka dhawaajinay noqotada ugu dambeysa dadayasho la wadaagayso waxaan oran lahayn dadan aniga jawaab ku yawran lahaa iyo tala iyo saramid buu gubiyay kamera ugu dambeeyay marka adoo soo kooyay kulan maxay ahaa waa maasantahay in ninka la yiraahdo walaalkay Faisal ilaahay raali ka noqon waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed aan midowdo dawladda Soomaaliyeed ha guuleysato islaamiyaha ha dhamaado maamulada ka dambeeyay madaxweynaha inta waxaan raacinaya waxaad jira inaan ilaah waan ilaahay raajicun waxa maalinkii shalay ahayd sida maqal ku naa magaalada Muqdisho ku geeriyooday nin oo dhaqamadeeda Soomaalida caanka ka mid ah oo gobolka Banaadir aad loogu yaqaan very famous ah ninkaas waxa la yiraahdaa Malaq Shawle Allahu naxariisto marka waxaan leeyahay Malaq Shawle waxaan ugu tacsiinaa dhammaan eheladii qoyskii qaraabadii iyo dhammaan gobolka Banaadir uu kasoo jeeda oo mas-uulka ummadda mas-uulku ahaa oo shacabkaasi uu mas-uulka ka ahaa ayaan leeyahay sabri iman Allah idinka siiyo isagana jannada firdows Allah ugu bishaareeyo ina illah wa ina ilaihi raajicuun ayaan kusoo jeediyaa aad iyo aad ugu mahadsan tahay Faisal wadaalka waxaan ugu soo gudbinayaa madaxda Soomaalida oo madaxweynaha ugu horreeya dulqaad in la muujiyo baarlamaanka rajo weyn baan kalanahay dulqaad inuu muujiyo in laga gudbaa waxa kan la yidhaahdaa mushin mushinyaa lala degdegin taa waa iga talo waa iga talo tan kale waan halka kan inaan kaga faa'iidaysan raba televishinka caalamiga ee Kalsan ciidanka la qoraaya ha noqdo ciidan qaran yuusan noqonna ciidan beeleed ayaga oo la raacaya waajibaadka dastuuriga ee u yaalla haa kale waan ma aragta halkan ka gudbinayaa ciidamada la tababaray ee xamar ha tababareen Soomaali saraakiis Soomaalida ha tababaraan aadi aad baad umahadsan tihiin kuwaasi waxa ay kala ahaayeen waxaan tacsiin kale ugu gudbinayaa Malaq Shawle xaqiir dinin ode waxbaama dadkii dalku soo qabtay caan ahaa halkalan kaga gudbinaynaa tacsi ilaahay u naxariisto intii uu ka dhintayna sabar iyo iimaanna allah ka siiyo waxaa kale oon kusoo gabagabaynayaa Faisal aad iyo aad baad u mahadsantiin weliba habka qarannimo uu telefishinkan Kalsan u fikiro aad iyo aad ayaan onogla sidoo kale guud ahaan daawadayaasha farsamayaqaanada iyo martida studioha ula sugnayd Cabdallah Maxamed Aadan Salaamullah iyo General Maxamed Ibrahim Gubar oo barnaamijka madasha Kalsan aanu ku qaada dhigaynaa guud ahaanba dib u dhiska iyo wixii talay tusaale ku saabsan arrimaha ciidanka Soomaaliya soo saara barnaamijku waa aniga Faisal Aadan Macaada todobaadka dambe dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.